هيلابن إنك سبسكرايب تريدو سيها كان أول حريرنا سيريا حال عيار أدق بشرتي أول عيار أيو نمانكا سيريا هريال كتاليانيغا horyaal ka talyaaniga waxa jiray kulanka wixii sahabna ba jirayo AC Milan iyo yemen kale raado yemen suba ciyaarayo xalay ciyaarta la sugeeyay hay'ad isha lagu hayo AC Milan kullay xalay waqti dambe ya ay ciyaar soo gashay hay'ad oo kullay Milan waa lagu kala baxay in waa lagu kala baxayo wallahi Juventus iblan baa wax laga qaban karin marka Milan waa iska waqtigeed iska soo gabagabowday Milan Milanteedi ma ahan Milan ma shafay u ciyaaraya amu shafay ciyaaraya amu bibi ciyaaraya amu kaka ciyaaraya min Cinerio min Ricosta ragii kala ma ciyaaraya marka Milan isku awood ma ahan marka Juventus Milan inkastoo dadaashi waa laga badiyay bilowgii ciyaarta oo Milan isagoon hoodi hoodi dhimba waxa shabaq ugu shubay Mario Mandzukic oo goolka hore ciyaartu ka dhaliyo gool ee marka dhigay ciyaarta looking for Mandzukic with a trademark marka Juventus ayaatu ay ku qabatay hoggaanka gool yaber ayaa Milan waxa ay la timid rigoore darba jasaaha oo higween kubadu gacantu kaga dhuftay penalty talyaanigu waxa yaalo markii rigoorada hesho waaw la iska dhaadis ka qeyli labis ama waxa dad ka dareenta meesha yaa la iska dhaadiga VAR lagu soo fiirna ama gool ku heli ama gool ku weyni iska qeyli laadiga bicda ar VAR kan dib badna asaga yaa waxyaabaas wixii la mootin jiray weeyaan rigooraha kana higween ba qaatay higween wuxuu lahaa Juventus aad ugaada wayaano waa nimanka ku suracday markay Ronaldo arkeen yaa ka dhalay islaha laakiin Ronaldo waa diblow asna uu dareensanaayo haduu higween goolkaas dhaliyo uu habeenka gool aan baa Ronaldo wuxuu dareemay in la yiraahdo Ronaldo ay keenstay wax ma tarin higweenki ay raacdeen ba gool ka dhaliyay inta Ronaldo u tagay shashni wiiri shashniyo maradiga celiniyo maradiga celi meesha mar higu maridin kowde yaa iga ilaali ninkan halkan rigoordu ka fiiri geeska shashni wuxuu qaatay talada Cristiano malaha haddu uu sheegay in geeska ku qabto geeska igu indhigay buu kubadu ka raacay malaha sax waxa loo maleeyay inuu yiri maradiga celiniyo yaa maradiga gridi ninka kane hambeegarka cunay caloosha way la way dhibaye inuu mataqana maradiga gridi uu rabaa iga ilaali shashni ayaana badbaadin rigooraha ka safe ka dhigayo Milan waa laga qabtay rigooraha ka Suso looking for Higuain is that handball for revenge oh it's safe the game is certainly in the balance this is a save again waa laga safe gareeyay ciyaarta taayo ugu dambeeyna Milan waa laga takhalusay waxay qaybta labaad qaadeen Milan weerar badan laakiin waa Milan oo Milan laga yaaban yahayo Milan oo lahayay markii waa Milan waa Milan Burini meelah la soo galeysa waa Fabio Burini ga ku duqoway Premier League Sunderland uu ciyaaray ayaa ciyaari ahaan loo soo gelinaya garoonka Bakayoki Falcao Chelsea ahna garoonku dhex taagan yahay ma Milan wax qabsan karta adduunka qabsan karta markay kuwa qadiireynayaan oo balaayo kala soo gashanayaan kuwa sabab ciyaartu lagu ma gaaray ayaa Burini ciyaar la soo gelinaya markaas halkan kan haglu oo nin dhalinyaro ciyaarta laga saaraya yaa Ronaldo ugu dambeeyay wuxuu rabay inuu Milan ka dhaliyo maxay ila halkaas San Siro shan ciyaar uu yimaaday gool kuma dhalin inkastoo jamdhi ku qaaday markii ugu dambeeyay halka tagay laad ka yimaaday wiilka isku wadanka yihiin ee reer Portugal ayuu Cristiano markuu gool hayuu soo tufay ugu celiyo inta uu dabaaldegay alaabtiisa intuu gashto wareegtayo hal mar iskala waxeyo isma jiray ma jirayo asagu waxa gacmuhu fardhinaya yaa arkaas waa iska wax kalinaya ka war laba gool Milan waa la garaacay Ronaldo waa dhaliyay What a decent effort, Ronaldo! Marka Juventus sidaaba ay ku adkaadeen oo AC Milan waa laga badiyay marka Milan waa iska galab galab iyagu xaalkoodu waa iska galab galab oo Milan hadda waxay joogtaa kaalinta shanaad bay u dhaceen oo Juventusna waxay hadda sii marayaan 34 dhibcood oo waxa ay hayaan hoggaanka horyaalka bay hayaan oo marka xalay ciyaartoga Cristiano Ronaldo goolka uu ka dhaliyay Serie A bana waxa ugu dhignaa gool kale oo muhiim oo haddaba waa kan Cristiano si badsanaya goolasho ninkii baytag ahaa ee goolasho gaaminay waa lagu dhawayaa markaan inaga la wareego hoggaanka La Liguna waa la ciyaaray La Ligu Barcelona markii laga badiyay oo marada laga riday Real Madrid xalay waa wax kaleysay oo Madrid waxay ku adkaatay 4 gool bay ku adkaatay oo Real Madrid Solari in sababaha rasmiga loo dhibay u badan tahay maxay yelay kulankan muhiim u ahaa wuxuu ahaa kulankan kulan lagu fiirinay asagu hadii uu ku guuleystana laga dhigi karo tababaraha rasmiga waana ku guuleystay xalayo wuxuu garaacay nimankii ahaa Celta Vigo uu garaacayo marka Solari in la sii waqti u badan tahay oo marka waxa la yiri ninkoo jabkiisuna ninkoo farxadiisa wayaan nimanka la yiraahdo Barcelona jabkoodu iyo sidii loo galay ee loo fadhiixaystay loo ciday Madrid waa ka faa'iideysatay Madrid waxay ku adkaatay goolal gaaraya ilaa 4 gool bay ku adkaatay marka la shaki Realisberg Madrid waa soo noqotay Madridistuhu cad cadka ah xalay waa adkaadeen tira 4 gool bayna ku adkaadeen Karim Benzema
ayaa mid ka mid ah goolasha ciyaarta wax ka dhaliyay xitaa waxa gool ku gaaray ciyaartoga Ramos isagu wuxuu jecel yahay rigoorada banaanka loo yaqaan maan la wad ninka keenay rigoorada banaanka kan ninkii rigoorada soo hindisay reer jeeg ahaa wuxuu rigoorada rigooradeeda ninka si fiican u tuuri kara Ramos wuu yiri rigooradan waa rigoorada markii gool hayn nin u boodo dhaxda laga dhalinayo alabta faraha jig la siinayo macna xalna si qurux badan uu Ramos u dhaliyo 4 gool Madrid Madrid sabab ya niman shaqo raw kan nimanna saltafiga garaacayaan niman Real Betis oo galab ba garaacaysa shaqo ma rabaan aan oo yaal baabka yixira Barca haysto laakiin Madrid saakay waa ku soo noqdeen wadadoodiyo 4 gool bay xali fardhiyeen Real Madrid thumped Celta 6-0. Benzema onside and scores. Well, sharp finishing from Karim Benzema. Benzema oo goola, Ramos oo goola, Sabayos oo goola, iyo gool uu aan gool aha. Madrid 4 gool bay ku adkaatay oo waad kaadeen ciyaartii La Liga. Barcelona waa lagu kala baxay oo waa la ceebaystay ayaga. Waa la ceebeyay, marada laga riday, looma naxino. Waa lagu qor ceebeyay macal odaygoodo iyo macal kaamnuugoodo ayaa lagu ceebeyo Barcelona ku dhacdaya Barcelona aad bay u jilcan tahay Barcelona waa koox la gaadi karaba baahan koox awood u leh in ay qaab ciyaareed wanaagsan haysto ma baahanba Barcelonadan waa iska Barca weeyaan labada maalmood arkaysa ay badinayso oo la Barca Barcelonayo waxa ku xigta maalin mugdi wareersan yihiin waa ka wareersan tahay kooxaha weynka waxa lagu yaqaanaa ee tartamay waxa lagu yaqaanaa ilmaha yar ka dhagay ku dhuftaan laakiin ilmihi akoon ku raaxaysanayaba kooxna weyn waxa lagu gartaa habeenkii xataa ka xuntaa xataa is furdaamiyaan isma furdaami karano iga dhal waxa dhalna lahay wirlee dhalyaal lahay xitaa meesigu dhalyaal lahay waan ka dhalnaya wal ceebay xalay ilaahay uu haday marada saaki cishan tahay oo ay geed saaran tahay waa kuwi laha meesiga noo soo noqonaya meesigooda lagu kor garaacay alla real bats waa farax niman Real Betis ku wareersan aa jamlug qaadi kara no jamlug shaqo kuma leedihin saddex sanad jiifteen wali nad si jiifidoon tabay u badan tahay sanadkan ma nimankan arkay hal habeen Barca iska dhaaf ilaa labadooda habeen saddexdooda habeen ay fiican way jirtaa laakiin habeena waxa jiray dhumayaan shalana waa ku dhumeen garoonkooda niman garoonkooda ku dhumayo adduunye inay qabsadaan mar diyaar ma aha kuwa kaaye niman adduunye rab inay qabsadaan ma ahano Barcelona ben ay ku nooshahay horana waxa loo yiri ben ku noolow bilaash maahino horyaalan qaadaynaa iyo jamligan qaadaynaa iyo madridan shan ku soo dhufanaynaa iyo badsa afar nagu dhufanayso waxa soo ben ku noolow bilaash maahino waa iska dheedheelaysiin wali shaqo ma rabtiin shaqan idin kama goona ben ku noolow bilaash maahino ayaa la yiriyo Barcelona marka ben bay haysaayo jamliig ban qaadaynaa iyo kambalo baan yeelaynaa iyo karool baan yeelaynaa ma koodii xalayn arkaynay ee badsay ku raaxaysatay nin Real Betis afar ku dhufanaysa shaqo marbiyo shaqo lagu sugayo aan bajirinba shaqo laga sugayo aan bajirinba hadal bentii malaynaysin talaad iid baa kooyaase may ayaan hadli doonaa markaas oo la kala ogaanayo kooxda jamliigu qaadayday ama ta qaadayso finalka joogta laakiin Barcelona tan waana wankii aad dakor afar dhaliyo saddex laga dhaliyo jamliigan laga soo reebay bulukeet waa nimankan Real Madridna waa soo noqotay macali Solari wuxuu u qalmaa in booskiisa sidoo loo siiyo Real Madrid waxay saaki leedahay isha baharka indhuhu naga saara waan soo noqonay ilaahu naga qabo waxaan masooyn dheedheedayeyo isha baharka ilayhi dhawaayro badiyeeno ninko jabkiisu ninko qasulkiisa weeyaan Barca waa lagu kala baxayo Madridna waa soo noqonaysa iyo hadda badinaysa La Liga halkeen la kala jooga isagu saakay La Liga Barcelona waa tii laga badiyee yaa sanadkan sanadkii Atletico ga dhaxbixin lahayd waa geedkan inkastoo isaas tahayna Barcelona laati 4 dhibcood bay leedahay iyaga hoggaanku haya Sevilla 3 dhibcood Atletico Madrid 3 dhibcood bay leeyahay taayna marka Barcelona iyaga wali hal dhibcood ku haya hoggaanka Real Madrid ayagu waxay joogaan 20 dhibcood oo 4 dhibcood bay Barcelona ka dambeeyaan Francisco Bisci baad ka tay 4 gol ku badisay kooxda Monaco bayna ku garaaceen ilaa hadda in riwaa ya bayahayo waa badilaa sida tobar looga dhigayo xalina Cavani ba ku raaxaystay nimankii ahaa Monaco marka Henry
barako orod ma han baaleeyay tobarnimada ma han wax lagu roordi kara liido xalna waa la garaacay kadib markii ciyaartooga lagu magacaabo maahrim stalin oo shgol qasaariyo asagu qasaarinta looga yaabay bab guardiola ayaa waxa la arkay shalay asagu aanana ayaa wiilkiisa rahim stalin aanana waa laga kari waayay aanana ninkan waa laga kari waayay bab guardiola maxay la ninkan hoob aragti gol uu qasaarinaya hoob aragti haddii yaani aragtaba gol buu qasaarinaya warxiim wuxuu kaaga baahayay wuxuu kaaga baahanyahay dulqaad istarin aw dulqaad kugu filan baadiga oo markuu rabana goosha qasaarinaya markuu rabana goosha dhalinaya shalay dadka internet timid soo ku jirbaan waxaan iri war ninka kama caroodo miya bab guardiol man siiyo hadda bab guardiol ciyaartu markay dhamaatay inta istarin gees lagu qabtay ali runa maxaa maxaa ka xaalad niyow waa lagu qeyliyay ha yani ka maalo ma la dulqaad karo ninkan odaga maskiinka ee bidaarta leh guardiolo kanu kista yarati u soo bixirto ka sii haatinayaabe ya warkatit laan u dhigaya odagan odagan beebatin laan buu dhigaya sterling waxa wax laga qaba karo waa nin marba qaska qasaarinaya goolashu waxa wax laga qaba karin hadaba bab guardiola ayaa muujiyay ama sharxay sababtii shalay uu caradiisa ugu dulacay rahim sterling war waxa ribeebo adagoo rahim sterling ku dhigan baa arkaynayo war waxa ka rartay ninka ma bururtay waraa ugu ku kiciyay bab guardiola ayaa hadaba sharxaad ka bixiyay dagaalkii canaantii xumeyd ee uu dhagaha kaga jafay sterling wuxuuna ku eedeeyay inuu wilida ayarihii u baahan yahay in horumar uu ku sameeyo kubad luminta horumar ka sameeyo kubad luminta iyo qaabka ay tahay inuu u sameeyo markii kooxdiisu natiijada ciyaarta ilaashanayso asoo hadlay wuxuu yiri anigu waxaan in badan jeclahay isaga markuu ciyaarayo laakiin qaabka ugu fiican ee aad natiijada ku xafidan kartaa waa inaad kubaddu ilaaliso kubadaha ilaahay la rasaal rabaa yacni aad natiijo u yeesho aadana ku dheedheelin yacni aad qasaarin ya waa inaad natiijo u yeesho buu yiri bab guardiola ha asagoo si aad lay wuxuu yiri waa inaad ilaalisaa marka hore kubadaha aad helayso waxau lugihiisu ku sameeyey dhaqdhaqaqyo aanan awoodi karin laakiin isagu waa da-yar yahay wuuna horumarin karaa waxa ka waa inuu ka baxaa buu leeyahay waxaanu maalinba ku dhedheelayo jamaahiirta kubadda cagta ayaa markiiba falcelin ka sameeyey qaabku guardiola uu canaantay sterling waxayna sheegeen in xitaa isagii oo ay kooxdiisa guul weyn gaartay koox ay la xifiltimanay ka badisay in haddana sterling lagula xisaabtamay khaladaadkii uu sameeyey ee kooxdiisa natiijada ka dili kartay si aanu mar kale u samayn waxaa loo arkay arrin muujinaysa waxyaaba uu guardiola kaga fiican yahay tababarayaasha kale halka uu farxad keliya ku qaadan lahaa guushii uu ka gaaray balse waxa arrintan casharay u noqonaysaa sterling in xidiga iyo xidigaha kale city inaysan wax isdhigashaynu samayn macnaha sanadkan guardiola waa ka go-antaa lagule inuu badiyo ama uu koob ku qaado waxaa la yaabay koox cadowga ay ku hayeen bay ka badiyeen haddana guardiola ayagoo kusii qeylinaya taas waxay ka dhigan tahay guardiola kuma faraxsana guusha keligeedu wuxuu doonayaa uu isbedelna ciyaarta ugu sameeyaan khaladaadkuna uuna kula xisaabtamayo bab guardiola marka wuxuu leeyahay wiilku inuu isbeddel sameeyayo waxaan hayga dhaafaa marka sterling shalay qeylada lagu qeyliyey male hadday wax ka bedeli doonto khasaarintiisa badan ee goolashu cristiano dhib badnaa ayaa ronaldo xalay isagaba ka dambeeyey baa laleeyahay in rigoorada laga qabto ciyaartooga gonzalo higuain alla ronaldo wask maray ciyaartu ay ahayd gool oo mansukij uu gool ula yuventus oo ciyaartu ay gool yeberahayd qeyti hore weli ayna socoto ayaa rigoore yimaaday higuain artalyaaniga marka rigoorada helays xataa gacanta iska taaga laabis adiga yacni haddii wax yar farta hadii qof gacanta kuga dhacdo kubadda gaaleh dhaha adiga qanciyaa loo tagaa micnaha higuain kubadda wuxuu gacantay kaga dhacday kulaad uu qaadan lahaa banitia hal mar bay wimilana wada qeylin hoow lay dhaheen qanciyaa la aaday rigooro inay tahay waa lasoo xaqiijiyey marka seri a waxaa taala iska qayli leh adiga ama waxaa ku helay wax la isaga yiraa iska qayli vara la aadayaa marka xalay ronaldo waxaa la arkay isagoo inuu ka dambeeyo in laga qabto higuain rigooradii xalay sababtu maxay tahay baad is leedahay minaa ronaldo wuxuu doonayaa yacni wuxuu ka cabsanayay in mataqaana higuain uu cali rigooraha ka dhali uu ka baqayay micnuhu hadhow higuain waa tuu maalin la weydiiyey ma ogtahay yuventus anoo wax kasta usoo qabtay bay markay ronaldo arkeen iga jeclaadeen oo ina isoo racdayn aniga wuu yidhi higuain ma ogtahay marka cristiano wuxuu ka baqayay inuu higuain gool laliyo oo markaas ya ronaldona una habeenka gool dhalin oo la yidhahdo ninkay iska direen baa gool ka dhaliyo ronaldoay soo gateen wax ma dhalin buu ronaldo taasuu ka fikiraya malaha intuu shashni u tegu yiri warniyo shashniyo marada celi ilaahay amarkii ya shashniyo malaha marada celiyo weliba uu usii baaqay halkuu kubaddu geyn karo cayartuga higuain wana laga seefgarayo shashni baa kubaddu qabtay marka ronaldo xitaa xal waa dhaliyo odaygu waa khatar badan yahay ninkakan oo goolashu seri a ninkan inuu qaadi doono sanadkan laa shaki way u badan tahayba laacibka kan ayaa ronaldo xali gool dhaliyay haddana shaqo kale oo dheeri buu sameeyey maadaama uu ka dambeeyey rigooradii laga qabtay higuain milan ayaa rigoore hesha cayaarta oo hal eber maraysa balse
dhaliyihii Argentine ee goolka loo dhigay ayaa fursadii Milan ka saariyay. Kamerooyinka ayaa soo qabtay Ronaldo dhagta wax ugu sheegaya goolhayashashni ka hor inta uusan rigoorada tuurin. Higuain goolhayihii hore Arsenal ayaa qaatay talada Ronaldo isagoo u booday malaha dhanka uu u sheegay Ronaldo sida uu ku badbaadiyay rigooradii Higuain. Marka Ronaldo isaga ka dambeeyay waa la xalay rigooradii uu qabtay ciyaartu gashashni ee Higuain laga qabtayo. Marka waxa kaayo Ronaldo xalay waan dhaliyay walaa wuxuu qayb ka qaatay rigooradii Milan loo dhigay inuu la qabto wuxuu naga qabuu yiri shashniyow halkaa iska fiiri halkaa buu keenayaa Higuainka kariya intuu keenayaa uu leeyiri waa ka waana ka adeeyo dhanka siiba goolka Ronaldo waa dhibay isaga moogtay ninka loo ku wax kaleynaya ninka loo asaga markii wax dhaliyay la sheegshay waa diidaya ha uu dareensanaa isaga Higuain duu gool dhaliyo Ronaldo san gabin ku xalay gool dhalin in la dhihi doono Ronaldo marada ka dhacdayo ninka iska soo dareen baa ka dhaliyay laakiin shashni uu qaatay tala Ronaldo marka Ronaldo baa ka dambeeyay Higuain rigoora laga qabto Ronaldo wuu dhib badnaa Allah ninkaana iska wax kaleynayaa ka war yaa golaha xataa waa loo tagaad maya waa mid kamida kubadda dadkii ugu fiicnaa ee soo maray ninka kan Cristiano laasha kamida tah laba gool oo aan wax tarin laba gool oo aan natiijo lahayn laba gool oo aan loo baahnayna waxa xal dhaliyay ciyaartoga Leo Messi Barcelona waa la ceebaystay asagoo jooga ayaa kaamno iyo asagoo baa la isku kor garaacay oo maradu laga ridayo marka waxa uu xal Messi dhaliyay laba gool oo bila natiijo ah laba gool oo aan waxa ka qaban afar gool oo lagu dhufanayo kooxdiisa marka niman xal Real Betis ay ka badisayna waa niman ma taqaanan shaqo rabino hadaba Leo Messi ayaana xil ciyaareedku goolisha ku sii badsaday oo goolki xal labadii gool uu xal dhariyay inkastoo kooxdiisu xalayd si toosa marada loo gariday ya si toosa ar ilma ma aha de Betis Betis waxaan ku soo arkay AC Milan AC Milan bay tagoonkeeda lagu tagay lagu soo garaac Europe League kana baraj lagu galay waxa la leeyahay laakiin Milan waa isdaay Milan idaa iska galab galay islaaha ee Barcelona ka sii galab galab sare iska aamus baa dhacday xalayo laba gool buu ugu meelaha la yimaadayo waxa la dhali waan ka dhalnaya hadaan dhaliso baan ka dhalnayna alla betsa Messi Messi iyo Barcelona oo wala xisaabtayno hadda dalsan wiir bal ir dhalaya wiir dhalay wadi ka dhalaynaay walabaynayaan walo saddexina Barcelona saddexina walo afari waxa sa ka raga ilaahay amxi Barcelona wa bulukeeti Mourinho waa nin marsiida ku dheereya mar walba asagu laga badi waa marsiyooday hadda wuxuu xal ku marsiyooday maalmood mar laga badin wuxuu falaani iga maqnaa asagu wuxuu marba ku marsiyooday hadaba Mourinho xal ku xidhiisa saddex gool iyo gool waa lageeyo hadaba Man United ayaa banaanka kula soo ciyaartay Bournemouth iyo Juventus waxaan u xigay kulankii xalay ee Itixaad ay kula ciyaareen wuxuu yiri isbuucii hore waxay mininkooda ku ciyaareen saddex kulan waxayna ku adkaadeen lix xal iyo lix cidir way raaxaysteen wax kasta way u fiicnaayeen wayna sahlanaayeen laba kulan oo adag ayaan banaan ku soo ciyaarnay anaga iyadoo kulankii labaad uu ahaa sida final oo kale waxaan la ciyaarnay mid ka mid ah kooxaha ugu fiican Europe Juventus halka oo aan ku soo bixinay wax kasto maskax ahaan iyo jirhaanba anaga dad soo daaliyana waxayni damba Juventus ku soo beelnay haday tahay maskax iyo haday tahay jirhaanba Juventus ku soo bixinay anaga diyaar ma baheenba macnaha kulankan waxaan aadnay Juventus waxaan la soo ciyaarnay mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunku Man City way raaxaysanay iyaga lix xibir bay ku adkaadeen shaqtir kaga soo adkaadeen Mourinho dhanka wuxuu sheegay jabkii xalay ka soo gaaray inuusan dhabar jab weyn u keeni doonin isla markaana kooxdiisu isku sii haynsan doonto sida ay ahayd horta wuxuu sheegay horyaal habartayda ka tawiro iska dhaaf shaqo kuma leeyni meeshan ku jirna bilahay waa og yahay yiri laakiin serbi ma aadeno ya Mourinho waxaan bandhigeena u arkaa inay qaladaad nagu dhaceen way ka duwan tahay inaad bandhig xun samaysay waxaan sameeyay qaladaad laakiin dagaalka iyo wadajirku waa wax aan dhisnay waayahan mana lumin doono guuldada naga soo gaartay darteed marka Mourinho wuxuu leeyahay Juventus aan ku soo bixinay wixii fikir iyo maskax iyo dagaal ee ma hayna Manchester naga badin lahayn ayaga bariyan gurigooda ku ciyaarayeen anagana banaankana lu diray marka waa ka badin lahayn City laakiin Juventus aan wixii dhan ku soo bixinaysan ku beelnay Mourinho odagu waa iska marsiyoonaya asaga sagu inuu isdhiibo habarteeda ka tahay ma jirto ma isdhiibayo unba si kasta yeel adaad badiso hadda wax uu keenaya war kale ee ugu weyn saaka iyana ciyaaraha waxa kamida mashaqada Madrid iyana waa sii korodhayo hadda Madrid inkastoo badiyaan balaayaba haddana dhacday Madrid ayaad moodaa inay cagta la heshay wadada saxda ah ee guushatan iyo markii ninka kan uu qabtay Solari Los Blancos ayaa habeenkii xalay gool weyn gaartay oo afar gool ku adkaatay balse nasiib daro waxaa garoonka dhaawacyo looga saaray saddex laaciib oo kala ah Casemiro, Reguilón iyo Nacho
mashiinka qadka dhexe Brazil ayaa garoonka laga saaray daqiiqada 18aad halka labada daafac iyana garoonka laga bixiyay daqiiqada 44aad 69aad Solari ayaa ku qasbanaaday inuu gadaal ka ciyaarsiyo Ramos Xavi Sanchez Lucas kadib markii dhaawacyo laga saaray labadii difaac ee Regulan iyo Nacho lix ka mid ah sideedii daafac ee kooxda ayaa dhaawac ku maqan Carvajal, Marcelo, Varane, Nacho, Vallejo, Regulan. Balse nasiib wanaag Solari ayaa heli kara waqti ay ku soo kabtaan ciyaartoogiisu maadaama ciyaaraha xulalka la aadayo. Adduunka ninkeed ku qanacsan ma jiro. Haddaba taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa ka caroodi waxay sameeyeen Mati Sanchez. Mati Sanchez ayaa aad ugu caraysiyay taageerayaasha United. Ciyaartii shalay laga adkaaday ee saddexda gool iyo gool. Labada laacib ayaa lagu soo bilaabay keedku. Balse waxay taageerayaashu lama fiican ku noqotay Sanchez iyo Mati inay qosol iyo kaftan ay camirtaan. xilli kooxdooda hal gool lagu leeyahay allo le dafatu bari waxaan wada dhig wada kuwada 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 ma laha inay leeyin amal siday waxay ku farxayaan kooxdooda gool lagu leeyahay iska qoslayaan oo wala Manchester derby yahay oo kulan dagaaleed oo weyn oo labada kooxood ay isu xifaaleeyaan ay iska qoslayaan ma laha inay dhahayeen kuwada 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 wala ku shuba kuwan iga anaga ba kaad nagu qabarayaan miya meesha cadaalad ba tahla bal laga dhaliyo amal ba inay leeyihiin United ayaa aad ugu dhibtootay qaybta hore ciyaarta iyadoo wariyahanada Marshall Rashford ay waxtar weyn aynu sameyn gaan sameey waayeen marka Mati Sanchez ayaa wuxuu u muuqday marka kuwa aanba waxba ka galin sheekada oo Manchester ku dhacayso qosol iyo qaraaxba inay ku camirteen kursiga keedka markii gool lagu lahaa kooxda taageerada United ayaana ku soo yaacay baraha bulshada ee Twitterku iyagoo aad u laac dhaleeceeyay labada laacay oo la arkay iyagoo iska fuuriyay iska qoslayba haraala tuma hadii la rabay lahayro anaga bukaadna gelinaya Mourinho miya anigoo Juventus ma tuu wuxuu leeyahay malaha anigoo Juventus meel ka soo saaray ya anigoo Juventus meel ka soo saaray ayuu ma taqaan anigu ka dhisi gelinaya ya anigu waan la yaabanahay ninkii qaaliga anigu ahaa waa kaay kurkuraya waxa ka iyagoo la faraxsan baal arkay xilli Manchester gool lagu lahaa Mati Sanchez waxba naga ma galin ay leeyihiin la faraxsan baal arkay xilli Manchester gool lagu lahaa Mati Sanchez waxba naga ma galin ay leeyihiin